gabagabadii munaasabadda shirweynaha 10aad ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo khudbad taariikhiga ka soo jeediyay xilitaanka shirweynaha 10aad ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ra'iisul wasaaraha ayaa khudbad dheer ka jeediyay waxaana xusay in shacabka Soomaalidu ay yihiin halgamayaal naftooda u soo horay dalkan Itoobiya isla markaasina ay yihiin Itoobiyaan dhab ah waxaana uu bogaadiyay wax ka beddelka magaca xisbiga dimuqraadiga Soomaalida oo horey u ahaan jiray xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay isbeddelada deegaanka ka socda iyo tallaabooyinka uu qaaday xisbigu intaas kadib ayaa waxa halkaasii ku guddoonsiiyeen guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ahna wasiirka wasaaradda jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ay ku guddoonsiiyeen ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed hadiyada loogu talagalay oo ka turjumaya dhaqanka Soomaalida intaas kadib ayaa waxa uu ambabaxay caasimadda dalkan Itoobiya ee Addis Ababa kadib markii uu magaalada jigjiga u yimid si uu u hambalyeeyo shirweynaha 10aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida muddadii 3 maalmood ee u dambeysay ka socday caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada jigjiga Saad Abbas Ali Star TV jigjiga